hulaanti wacan oo wanaagsan daawadyaal halkani waa janalka wararka maanta kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a maamulka gobolka banaadir oo u yeedray mas-uuliyiin taageere mucaaradka kana horyimid madaxweynaha dowladda soomaaliya midowga musharaxinta mucaaradka oo fariin iyo dignin adag u diray farmaajo iyo golaha shacabka safiirka soomaaliya ee dalka kenya oo fariin niyadjabah u soo diray madaxweynaha dowladda soomaaliya kana horyimid muddakororsiga madaxweynaha uu sameeyey maamulka jubbaland oo shaaciyey go'aankooda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda soomaaliya isla markaana si adag kaga hor yimid iyo madaxweynihii hore ee maamulka puntland oo si adag u weeraray madaxweynaha dawladda soomaaliya intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna imikii aatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa sabti taariikhdu ay ku beegan tahay kowda bisha shanaad sannada laba kun ko iyo labaatan haddii ay taa markii kuugu horrayso ood soo booqatay janal keenaa ilaawina subskraib tiraadid kadibna ad furateed calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsiis saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku shaargaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraaneena wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay gobolka banaadir ayaa u yeeray mas-uuliyiinta ageerta mucaaradka kana horyimid madaxweynaha dowladda soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmooyinka yaakshiid iyo warta nabadda iyo sidoo kale xogayaha degmada hilwaa ayaa looga yeeray xarunta maamulka gobolka banaadir waxaana lagu haystaa qoraalla ay soo dhigeen facebooka iyo sawire ay la galeen madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud gudoomiye ishiilow oo ah ku-xigeenka degmada yaakshid waxaa lagu haystaa qoraal uu soo dhigay bartiis facebooka kaas oo ahaa baaq ah in uu is casilo madaxweynaha dowladda soomaaliya halka guddoomiye ku-xigeenka warta nabaddana lagu haysto commanti uu ka bixiyey qoraal lagu dhaliilayay madaxweynaha dowladda soomaaliya kaas oo ku aadanaa xaaladda cakiranee dalka xogayaha degmada hilwaa cabdiraxmaan hiraaba ayaa isagana waxaa lagu haystaa sawir uula soo galay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud kadib markii uuugu tegay gurigiisa uu ku yaala mirinaayada xogtaan u helna ayaa sidoo kale sheegaysa in maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha degmada daynile u aqoonsadeen hogaamiyo dagaal loogana soo horjeedo dowladda isla markaane arrintiisa lala wadaagaya madaxda gobolka ugu dambeyna go-aan laga qaadan doono gudoomiye ku-xigeenka warta nabadda iyo xogeyaha hilgwa oo ka jawaabay uyaarista gobolka ayaa loogu hanjabay in xilka qaadis eedeymo culus haddii ay mar kaleeto tallaabo qaadaan halka guddoomiyeha jacfar iyo shiilowna aysan weli tegin xarunta gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeenka <simitation> amniga ee siyaasadda gobolka banaadir caliyare cali ayaa qaaday tallaabo ka dhana guddoomiyaasha waxaana la sheegay in uu cadaadis badan saaray shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka dhaliilo madaxweynaha dowladda soomaaliya maamulka gobolka banaadir ayaa la sheegay in arrintan ay isku khilaafeen kadib markii laga diiday soo jeedinta caliyare oo ahayd in xilka kaadis lagu sameeyo xubnahaas tarsanayaa fariin niyadyaba waxa uu diray madaxweynaha dowladda soomaaliya isagoona ka hor yimid <simitation> muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dalka safiirka soomaaliya ee dalka kinya maxamuud axmed nuur tarsan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo adeegsanayay bartiisa facebookka waxa uuna ka hadlay kulanka golaha shacabka uu ka hor imaanayo madaxweynaha dowladda soomaaliya kaas uu la rajeynayo in khudbad uu ka jeediyoy wakhtigana soo aadan waxa uu tarsan ka digay in caasimadda dalka lagu dagaalamo iyadoo aan laga fikirin saameynta bulshada soomaaliyeed balse waxa uu xusay inay muhiim tahay inay wada hadlaan dhinacyada xilligan isku haya siyaasadda dalka safiirkan oo ahaa duqii hore ee magaalada muqdisho ey waxa uu sheegay inay adkaan doonto haddii la huri waayo dagaal nasiib dare ayuuna ku tilmaamay in dhallinyarada laisku hubaynayo si loo barakiciya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka banaadir ee caasimadda dalka danjira tarsan ayaa madaxweynaha dowladda soomaaliya moxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ugu baaqay inuu xilka wareejiyo si uu dalku uga badbaado burbur iyo qallaaso sokeeye haddii uu yahay musharax mar kaleetana uu muujiyey xildoonnimadiisa waxaad soo qabatay waa ay dhammaatay afartii sano dooqaa ugu wanaagsan waa inaad baarlamanka xilka ku hor wareejiso oo aad dhiibtaa inta aad sharaf leedahay waxaa haboon in aad go'aankaas qaadatid xukuumaddana ha diyaariso doorashooyinka dooqa labaad waa inaad dhahdaa waa tartama oo muwaadin soomaaliyeed ayaan ahay haddii la ysku dayay in ciidamada laisku adeegsado oo magaalada la burburinana waxay noqonaysaa sharaf xumo sidaas waxaa yidhi danjira tarsan waxaa weli taagan muranka ka dhashay qabsoomid la-aanta doorashada oo gaara heerkii ugu sarreeyey waxaana dhicisoobay iskudaygii golaha shacabka ee ka yimid madaxtooyada ee ahaa in laba sano mudaxileedka loogu kordhiyo hay-adaha dastuuriga si loo laalo heshiiskii toddoba-iyo tobankii sebtembar laba kun iyo labaatan lagu gaaray muqdisho midooga musharaxiinta mucaaradka ayaa fariin iyo digniin adag waxay u direen madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo golaha shacabka golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay u degeen xildhibaanada golaha shacabka inay ku dhaqaaqaan tallaabooyin wax loogu dhimayo geedi socodka doorashooyinka dalka golaha ayaa bayaan ay soo saareen waxay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ku eedeeyeen in uu yahay caqabadda ug weyn ee hortaagan heshiiska kama dambaysta ah ee laga gaari karo doorashada dalka bayaankan ayaa sidoo kale waxay madaxweyneha ugu baaqeen in gebi ahaanba uu faraaha kala baxo arrimaha doorashooyinka islamarkaana uu banneeyay xafiiska uu sida sharci-daradaah ku joogo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ku baaqeen in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu la wareego hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka daahir maxamuud geello oo ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha uu qaato kaalintiisa ku aadan doorashada dalka waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha kaalintiisa in la siiyo oo ku aadan qabashada doorashooyinka iyo la wareegidda hannaanka ama hay-adaha amniga ayuu yihi daahir maxamuud geelle daahir maxamuud geelle ayaa dhanka kaleeta ka digay in golaha shacabka ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin la mid a si ay muddada ugu kordhiyeen madaxweynaha waqhtigiisu dhammaada ee soomaaliya daahir maxamuud geele ayaa ku eedeeyey golaha shacabka inay mas-uul ka yihiin dhibaatooyinkii maalmihii ugu dambeyda ka jira dalka gaar ahaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka golaha shacabka ayaa sabab uo ahaa ama qayb ka ahaa arrimihii berihii dambe meesha ka dhacay oo ahaa kororsiimo been ah tallaabooyinkaas iyo kuwo la mid ah ayaan uga digaynaa maadaama uu hadda muddoxireedkiisii dhammaaday madaxweynaha ayuu yire daahir maxamuud geelaaya waxa uu carabka ku adkeeyey in waxa ay doonayaan ay tahay in la qabto doorasho taasina ay tahay waxa ay dawladda ka sugayeen muddo afar sano ah wax kallaasaha oo aan kicinayno ma lahan annagu doorasho ayaan rabnaa doorashadaas ayaanu u taagnin afar sana oo aan sugaynay labiii tobankii abriil golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay <applause> إنه وعوديين هاي ذاه الدولة ده إن لو قدر مدلا بس أنا تعاس ونقول يسين دور شقف إيه عدا ذلك أي كذا عدا إسلام ركان لا بدأ أصلا للضياريو مدحونا سومالي محمد عبد الله فرماجو أي إسلامي ركي بسود ويسرع أو أبو ري قيل إيه وكلد على عين أدو بدن أو كقت مد معارض كدولة جبل جدة إيه قارك مد بيش عالم إنك صار عم بارين تعاس إيه هنجبادو عن قبتين يجرين أي هدر مدحونا فرماجو حوسه هاي سرع جاس إسلام مالنتي الأنسيحية لبيتو منك أبريل waxaa arintaassi adag uga soo hor jeestay musharaxiinta mucaaradka ee muqdisho ku sugan waxaana ka dhashay dhaqdhaaqii ciidan qaar ka mid ah milatariga soomaaliya ayaa la sheegay inay ka soo baxeen furmihii dagaalka kuwaas oo ku jiray dhowr sano magaalada ayaa kala xirantay waxaana bilowda baraka sida ay sheegtay qaramada midoobey ilaa iyo boqol kun oo qof ayaana ka qaxay muqdisho labadii maalmood ee dhaqdhaqaaqa uu ka jiray sida qaramada midoobey ay sheegtay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxda dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabelle iyo koonfur galbeed ayaa sheegay in aysan taageerin muddo kurdhinta uu sameeyey madaxweyneha waxayna ku baaqeen doorasho waxaana arrintaas daba soctay khudbaddii madaxweyneha uu ku sheegay in arintaas uu dib ugu celinayo golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya jubbaland ayaa shaacisho go-aankeeda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda soomaaliya maamulka jubbaland ayaa sheegay inaysan ka qeybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo farmaajo oo khudbad jeedinaya habeenkii talaadada ayaa sheegay inuu hortegayo golaha baarlamaanka soomaaliya si uu kaga codsaday in dib lagu laabto heshiiskii toddoba iyo tobanka setembar lagana tanaasulo muddo kororsigii uu sameeyey baarlamaanka wuxuuna madaxda dawlad goboleedyada ka codsaday in ay dib isugu yimaadaan shirkii u dhexeeyey madaxda dawladda iyo dowlad goboleedyada hase yeeshee wasiirka warfaafinta maamulka jubbaland cabdi xuseen sheekh ayaa waxa uu sheegay in aysan marnabo ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqa madaxweynaha dowladda soomaaliya kama qaybgelayno shirkaas horeyna nooguma uusan yeerin markii ugu dambeeday oou noo yeray waataan diidnay mana aqoonsaniin in uu madaxweyne yahay wakhtigiisiina waa uu dhammaaday ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka jubbaland waxa uu sheegay wasiirka inuu yeerista ay leedahay beesha caalamka waxa uuna tilmaamay in kulamadii ka horreeyey kulankan uu madaxweyneha hadda ku baaqay inay u yeereen xubnaha beesha caalamka sidaasna jubbaland ay ku qaadatay go'aankaah inay ka qaybgasho go-aanka jubbaland ayaa ah inay ka qaybgelayaan keliya shir ay abaabulkiisa leeyihiin xubnaha beesha caalamka oo ay u saman yihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada si mar kaleta dib loogu laabto deyndhadii afisone ee muqdisho jubbaland ayaa waxay ku biiraysaa puntland oo dhowaan iyadoona sheegtay in shuhuudo ay ku xiraysa ka qaybgalka shirka wada tashiga e u dhexeeya madaxda dawladda iyo dowlad goboleedyada wasiirka warfaafinta maamulka bpuntland cabdulaahi cali xirsi timacde ayaa sheegay in shirkaas uu farmaajo ku baaqay aysan tegi doonin ilaa inta ay ka marti qaadayaan xubnaha beesha caalamka ugu dambayna madaxweynihii hore ee puntland ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowladda soomaaliya madaxweynihii hore ee maamulka bpuntland cabdiweli maxamed cali gaas oo ka hadlayay xaaladda dalka ayaa weerar afkaa waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo isaguna ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta dalka gaas ayaa shaaca ka qaaday in farmaajo uu ku guuldaraysa qabashada doorasho loo dhan yahay islamarkaana uu dalka geliyey xaalad hubantila'aana sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday khallaasihii ka dhacay magaalada muqdisho wuxuuna tilmaamay in ay muujinaysa sida uu usoo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha soomaaliya cabdiweli gaas oo ra-iisal wasaare ka soo noqda dalka ayaa sidoo kaleeta taageero wuxuu u muujiyey ciidanka milatariga dowladda soomaaliya ee ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha soomaaliya wuxuuna hoose ka xariiqay in ay mudan yihiin in la dhiiro geliyo sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee maamulka puntland ugu dambeyntii waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda soomaaliya in afartii sane ee lasoo dhaafay inuu ku mashquulo keliya burburinta hanaanka federaalk soomaaliya si uu meesha uga saaro una samaysto koox gaar ah oo isaga xulufo ay yihiin si kastaba aatee hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka bpuntland cabdiwale maxamed cali gaas ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha dowladda soomaaliya uu daqiiqadaan soo aadan hortegayay xildhibaanada golaha shacabka isla markaana uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka madaxdii hore ee soo martay maamulka puntland iyo madaxweyneha hadda ka arrimieyey maamulkaas ee siciidan ayaa si isku mid waxay kaga horyimaadeen go-aankii madaxweynaha dowladda soomaaliya uu ku doonayay inuu ku sameeyoy muddo kororsiga isla markaana waxaay sheegeen in go-aankaas uu yahay mid marnabo aan la aqbali karin waxayna madaxweynaha dowladda soomaaliya u dirayeendhowaanahan degnino adag oo ku aadan muddo kororsiga uu sameeyey intaasi daawud yaal waxaa ku dhan warkii ooaad ka daawanayseen janalka wararka maanta waad ku mahadsantihiin la socodka ilasaanqaadka warkeenna